assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaal haatan ku soo durka buuggii new concepti english book firqadiisii practice and progress casharkii 19aad kaasoo ciwaankiisu ah sol out oo codkiisu idinkugu soo gaarsiiyo macalin aadan ingiriis ama aadan ingiriis miskiinka haatanna dhegiinana amahiyo idam alle the play may begin at any moment I said it may have begun already susan answered I hurried to the ticket office. May I have 2 tickets, please? I asked. I'm sorry, we sold out, the girl said. What a pity, Susan exclaimed. Just then, a man hurried to the ticket office. Can I return these 2 tickets? He asked. Certainly, the girl said. I went back to the ticket office at once. Could I have those 2 tickets, please? I asked. Certainly. The girl said, but they are for next Wednesday's performance. Do you still want them? I might as well have them, I said sadly. Casharka kan waxa uu ka sheekeynayaa wax loo yaqaano can iyo may oo labadaba awood ah peculiaris ah ayuu ka sheekeynayaa. Weliga ma maqashay adiga dadka sabta gaada? Sabatal abay abay, sabatal wiida weligaa ma maqashay? jaytama lagu baray ilaahay ha u naxariistee waxa weeye ninba marbuu wax gaadgaadaa ha dadka sabta wiidada samaynaya ama allabariga gaadgaadaya hadda telefoonnaaba jiraba adduunyadu way horumartay waxaa la yaab leh magaaladan muqdisho oo meesha ay la eg tahay ilaahay xalkeedu og yahay oo telefoonaad aysan jirin haddii ay jiraanna dadkan ilaan macnihi sabta wiideeyaah waa dad aan telefoonaad haysanin markaasi telefoonna aan jirin oo macni iska masaakiin ah sidaasi darteed waxaa la yaab leh isagoo jooga ee xaafadda hodan kaaraan aroortii hore guriga sabta uu ka jiraa wuu og yahay waa nin walba shaqadiisii wuu yaqaanaa feeri waxa uu joogaa ka soo qaad ee nambar 4 ama buuluxuubay madiinuu joogaa xaafadda ama wadajiruu joogaa waa uu og yahay sabta ka jidha argentiin abdicasiis wuu og yahay aroortii hore uu og yahay marka waxa weeye halkaana waxaan ku haynaa nin isagu macnihi sida sabta u gaadaya tikidka ciyaaraha ayaanu ku haynaa casharkan marka sidaasi la socda sold out waa la iibiyey weeye way dhammaatay finito waxaay ka timaaday sell out bay ka timaaday oo ah iibinta sell out war waa la iibiyey waxba ma yaalaan the play ciyaartu may begin waxay bilaaban kartaa at any moment waqti kasta ayay bilaaban kartaa ayaa I said anigu aan idhi the play ciyaartu may begin waxay bilaaban karaysaa at any moment waqti kasta ayay bilaaban kartaa I said ayaan anigu idhi ciyaartu may have begun wayba bilaabatay already war horeyba u bilaabatay susan answered gabadha la yidhaahda susan baa sidaasi ku jawaabtay meel baa la fadhiyaa waxaan idhi ciyaartu way bilaaban kartaa waqti kasta gabadh ee ag fadhida oo susan la leeyahay baa waxay leedahay buu leeyahay qofkan ama ay tiri markaan idhi war ciyaartu waqti kastay bilaaban kartaa iyaduna waxay tiri wayba bilaabatay mar hore ay anigu harriet waxaan ku soo orday ama aan ku soo degdegay the ticket office xafiiska tikidhada ayaan ku soo orday ilaan ciyaartu stadiumka lagu qabanayo waa in tikid adigu aad goosataa mararka qaar xataa way dhacdaa in internetyada ama dhalooyinka aan dhiilaha dhalooyinka marka laga soo daynaya xataa tikid loo goosto kaar lagu shubto waay ciyaaro kanaalada qaar macnihii aan la ogolayn baa jira ilaa iyo decoter aad macnihii aad soo kiraysatid oo kaar aad soo kiraysatid mooyaane ay anigu harriet waxaan ku degdegay buu yidhi the ticket office xafiiska tikidka ayaan ku soo orday markaan ku soo ordayna hadal la sarifayaa meesha yaalla banjuation may I have anigu ma qaadan karaa 2 tickets war anigu ma heli karaa 2 tickets laba ticket please fadlan I asked ayaan weydiiyey buu yidhi xafiiskii markaan ku soo orday may I anigu have ma heli karaa 2 tickets laba ticket miyaan heli karaa please fadlan I asked baan weydiiyey buu yidhi I am sorry waan ka xumahay
we have sold out waanu iibinay ayay dagaal gabadhii said ay tiri ogow xafiiska tikidada waxaa fadhiya gabar hadalka sidaas ayaad ma arkaysay ku arkaysaa buugga wuxuu leeyahay I am anigu sorry waan ka xumahay we have sold out waanu iibinay this girl said gabadhii baa saas tiri mar hore aan baayacnay ama aan iibinay what a pity allow maxaa ayaan darro ah susan exclaimed susan sidaasay ku jawaabtay ogsoonow ninkaana susan baa la socota gabar saaxiibtiisaa la socota ama qof ay isku meel joogeen baa la socota markuu odhanayay ciyaartu mar walbay bilaaban kartaa markuu odhanayay qofta tiri war ciyaartu wayba bilaabatay niyow qofta tiri ayaa marka la socota aad dareemaysaa what a pity war maxaa ayaan darro ah susan exclaimed susan sidaas ayay ku hadaaqday ama ay ku hadashay hadaaqidda ama ku hadlidda weeye jasden markii kadibna emaan nin ayaa harriyetu nin ayaa ku soo cararay the ticket office xafiiska tikidhada ama xafiiska tikidka nin ayaa ku soo orday buu yidhi kan ay isagoo leh anigu ritaan ma celin karaa these two tickets labadan tikid ma iska celin karaa he asked ayuu ninkii weydiiyey xafiiska tikidku weydiinayaa garo ritaan waxaa weeye celinta weeye kan ay anigu ritaan ma iska celin karaa these two tickets labadan tikid ma iska celin karayaa he asked ayuu weydiiyey certainly ha certainly yes iyo yep iyo yeah waa isku mid certainly ha the girl said gabadhii certainly waxaa weeye hubaal ama ha weeye certainly hubaal weeye the girl said gabadhii baa tiri ha hubaal way celin kartaa maxaa jira I went anigu back dib ayaan ugu noqday to the ticket office xafiiska tikidhada ama xafiiska tikidka dib ayaan ugu noqday at once isla markiiba xafiiska tikidkan ku noqday marka waxaa dareemaysaa qofka kan oo hadda dhow tegay xafiiska tikidka isagay saaxiibtii oo la yidhi waxba ma hayna wixii o dhan waa iibinay haddana nin markuu soo celiyey oo tikidkiina ma iska celin karaa markii ninkii uu celiyey tikidhadii labada ahaa ayuu haddan horay uu soo laabtay wuxuu yidhi labadan tikid ma heli karaa taa waxay caddaynaysaa in ninkan uu ahaa sabatul wiido ma ahane uu ahaa ma arkayse tikid wiido inuu ahaabaan meesha ka caddaynaynaa sabatul wiido keliya uusan jirin adduunyada I went back anigu waxaan dib ugu soo laabtay buu yidhi the ticket office xafiiska tikidka at once isla markiiba could I have anigu ma qaadan karaa those ma heli karaa those two tickets labadaasi tikid please fadlan labadaasi tikid miyaan heli karayaa I asked ayaan weydiiyey buu yidhi certainly maxaad u heli weysaa haa dabcan the girl said gabadhii haabay tiri haa waa heli kartaa gabadhii haabay tiri but laakiinse they tikidhadaasi aar waxa weeyaan for next wednesday's performances waa ciyaarta arbacada soo socota ogsoonow arbacada soo socotaahu ciyaarteedii weeye and you still want them weli ma rabtaa ma qaadanaysaa war ciyaarta hadda taagan ma ahan ee waa ciyaarta arbacada soo socota performance riwaayadii ciyaar intaba waa la okay markaasaa wix I anigu might anigu waan iska as well waan iska have iska qaadanayaa I might as well macnihii might kan jilicsan weeye conditional ayaana ku jira meeshaasi oo waxa weeye should jilicsan weeye I might as well macnihi waxaad ku qasban tahay laakiin aadan macnihi waxaa isku dirqinaysid weeye I might as well have them war waan iska qaadanayaa I said ayaan waxaan u idhi sadly si cara leh anoo xanaaqsana waxaan hore iska qaadanayaa ma rabin laakiin ni ayuu cayaarta hadduu rabay ninkan sol out waan iibinay waxaanu sheegnay in masti iyo in ay kan iyo may ay ku dhisan tahay basagekan uu ku dhisan yahay the play ciyaartu may began waxay bilaaban karaysaa at any moment ciyaartu waxay bilaaban kadhaa waqti kasta ayay bilaaban kartaa I said ayaan idhi it may have began wayba bilaabatay already horeyba u bilaabatay susan ayaa answered sidaa ku jawaabtay I hurried to the ticket office waxaan ku soo cararay ama aan ku soo degdegay xafiiska tikidka may I have anigu ma heli karaa two tickets laba ticket please fadlan I asked baan weydiiyey I am sorry waan ka xumahay we have sold out waanu iibinay the girl said gabadhii baa tiri what a pity susan exclaimed allah maxaa nasiib darro ah ayay ku hadashay ama ku hadaaqday susan jasden markii kadibna emaan nin ayaa harriyetu ku soo orday the ticket office xafiiska tikidka kan I ritaan miyaan celin karayaa these two tickets labadan tikid he asked buu weydiiyey
Certainly, ha, the girl said, ha, bay tiri gabadhi. I went back to the ticket office. Waxaan haddana dib ugu laabtay xafiiska ticketka aad wanis durbadiiba. Could I have anigu ma heli karaa those two tickets, labadaas ticket please, fadlan. I asked, baan weydiiyey buu yiri. Certainly, ha, the girl gabadhi said, waxay tiri. Ha, bay tiri dabcan. But like he said, they, tikidadaasi aru waxa weeyaan for the next Wednesday's performances. Waa arbacada soo socota ciyaarta dhici doonta weeye tikidadaasi. And you still want them, ma doonaysaa weli. I might as well have. I might anigu as well have waan iska qaadanayaa them. Tikidadaasi, I said sadly. Or waan iska qaadanayaa ayaan u yidhi si carale. Comprehension prices waxa weeye fahan gaaban weeyaan composition iyo curis. Comprehension waxaa la yiraahdaa fahamka ayaa la yiraahdaa. Prices waxaa weeye gaaban and composition iyo curis weeye. Comprehension prices fahan gaaban and composition iyo curis weeye. Answer ka jawaab this question is su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 45 words. Shan iyo afartan eray waxaan ka badnayn kaga jawaab baa lagu su'aalahan. Answer waxaad ka jawaabtaa this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 45 words. Shan iyo afartan eray macnaheedu garo. Afartan iyo wixii ka korreeya laga qaada karayaa weeye, laakiin wixii ka hooseeya marnaba lama ogola. Kow, when goormee ayaa was the play ciyaartu going to begin? Goormee ayay ciyaartu bilaabanaysay? When goormee ayaa was the play ciyaartu going to begin ay bilaabanaysay? Waxaanu leenahay, the play ciyaartu may begin waxay bilaaban kartaa at any moment. Waqti kasta ayay bilaaban kartaaba. Waqti go'an ma leh. The play ciyaartu may begin waxay bilaaban kartaa at any moment, waqti kasta ayay bilaaban kartaa weeye jawaabta. Labo, how many tickets, imisa ticket ayaa did you adigu ask for aa weydiisatay? How many, imisa ayaa? Money iyo many aan kala garana. Many waxa weeye tirada weeye, moneyna waa lacagta. How many, imisa ayaa tickets ee tikidha ah did you adigu ask for aa weydiisatay? Waxaa leedahay ay anigu askar waxaan weydiistay for two tickets, laba ticket ayaan weydiistay. Ama waxaad dhihi kartaa I have anigu askar for waxaan weydiistay two tickets, laba ticket. Saddex, weer xaggee ayaa Susan, no, war Susan, miyay Susan, war miyay Susan and you iyo adiguba, Susan iyo adiguba disappointed, miyaad niyad jabteen or not misamaya. Disappointed macnihiisu waxa weeye niyad jab weeye. Niyad jab. Where Susan and you, adiga iyo Susan, were disappointed, miyaad niyad jabteen or not misamaya. Waxaa leedahay I and Susan, sorry, Susan and I, Ingiriisiga marka aad aniga leedahay mudnaanta waxaad siinaysaa qofka kaa soo horjeeda. Aniga iyo adiga ayaa leedahay. Ee jumladda ha u dhisin aniga iyo adiga, ha dhihin adiga iyo aniga. Mar walba mudnaanta sii qofka labaad ama qofka kaasoo horjeeda si. Marka aad macnihii laba qofood ka hadlayso oo aad kala sheegsheegaysid sida hadda hadalkan oo kale, adiga iyo Susanba ma niyad jabteen markaa ka jawaabaysid, waxaad odhanaysaa adiga ee macnihii heblaayo iyo aniga aa leeda, saas aa leeda. Marka waxaad leedahay Susan and I, aniga iyo Susanba, ee ma ahan I and Susan. Adiga mudnaan ha issiinin. Ninka wax qaybiya waa u qadaabay tiraadaa Soomaalida, meesha alla bariga lagu qabo iyo wixii lamidka ah. Ama hooyadu waxa weeye badanaa iyadu waxa weeye qatooyay u badantaha. Alla hooyo miskiinsana, allahy hooyooyinkeena jannada ka waraabi, annagana naga reebin oo nagu daba qabo jannada marka aad gelisid iyagu. Waayo waxaad dareemi kartaa qaybiyaa wuu qadaabay Soomaalida tiraadaa. Qofka for example markuu mas-uul yahay ama dal uu xukumayo ama deegaan uu xukumayo, xitaa ma arkaysa tuulo uu xukumayo, ama xitaa gurigiisa, xataa mas-uuliyadda waxa weeye reerkaaga laga soo bilaabay ama gurigaagii, waa inaad adigu mar walba eedda aad iska fogaysaa weeye. Waa in Soomaaliya hadda waxaa ka jira oo kale waxa loo yaqaano qabyaalad oo macnihii qurun ah. Qofka hadduu xoogaha jago yar uu qabto ama meel yar uu ka soo bidhaamo, wuxuu isku dayayaa xafiisyada inuu geeyo ilma adeertiisii, walaalihiisii, macnihii qaraabada marka laga sii baxo jufada qabiilka, ilaa iyo wuxuu rabaa macnihii jagooyinka dalka oo dhan ama jagooyinka deegaankaas oo dhan, in marka hore isagu iska bilaabo,
wiilkiisa uu ku xijiyo uu ku sii xijiyo ilbadeertiisii kadib si u wado marka dambena beeshoo dhan uu geliyo marka taana waxa weeye waa wax laga wanaagsan yahay sidaas darteed qaybiyaa wuu qadaa weeye ee sidaa tusaale u soo qaaday ee jumladda noocan markaa ka jawaabaysid war adiga haysa soo hormarina ee qofka hormari anigu fahamsiin baan ka wadaa anay dhibsanina marka waxaanu leenahay Susan I and I Susan iyo aniguba waa disappointed war waxaanu ahayn disappointed kuwa niyad jabay Susan and I aniga iyo Susanba waa disappointed waan niyad jabnay weeye qalbi jab baan nagu dhacay waa ciyaartay doonayeen shan huu kuma ayaa Harriet ayaa ku soo cararay the ticket office xafiiska ticketka ayaa ku soo cararay just then markaa kadib war isla markiiba ayaa soo cararay xafiiska ticketka ku soo arday waxaanu leenahay amaan nin ayaa ayaan u dhigi karnaa jawaabta annaga xorwa amaan nin ayaa Harriet wuxuu ku soo cararay the ticket office xafiiska ticketka just then markii kadib ama just then soo hormari waxaa leedahay just then markaa kadib ama markii kadib maxay amaan nin ayaa Harriet wuxuu ku soo cararay the ticket office xafiiska ticketka lix how many tickets is imisa tikidha ayaa did he isagu ritaan uu soo celiyay how many imisa ayaa tickets tikidha ah did he isagu ritaan uu soo celiyay waxaanu leenahay he ritaanid wuxuu soo celiyay two tickets laba ticket ayuu soo celiyay ama laba tikidya ah okay todobo waarday iyagu ma waxay ahaayeen tikidhadaasi for that day's performance ciyaarta maalintaasi may ahaayeen or mise waarday mise waxay ahaayeen tikidhadaasi for the next Wednesday's performances ciyaarta arbacada soo socota miyay ahaayeen waxaanu leenahay they were waxay ahaayeen for the next Wednesday's performances performance ciyaarta arbacada soo socotaahu ayay ahaayeen tikidhadaasi did you adigu buy ma iibsatay dam tikidhadaasi or not mise ma aadan iibsan waxaa leedahay both them waan iibsaday tikidhadaasi key structure is for yasha dhismooyinka waxaa lagu leeyahay can and may iyo can baa lagu baraya war can waa awood dhammaystiran mayna waxaa weeye awood jilicsan weeye saa u baro haddii hadda tusaale ahaan lagu yidhaahdo can you sit down micnidu waa maxay war ma fariisan kartaa weeye miyaad fariisan kadhaa waa awood dhammaystiran haddii lagu dhahana may you sit down waxa weeye fadlan baa ku duugan fadlan ma kari kartaa inaad fariisatid weeye haddaad tiraadid I can sit down anigu waan fariisan karaa xanuun ima hayo lugaha ima xanuunayaan waan fariisan karaa for example ilaahay kuma geeyay adoo cisbitaal ku jira ama cusbitaal ku jira macnii dhaawacan ayaa waxaa lagu yiri macnii fadhiga keliga inaad fariistaa ku dhibaayo ama dhabarkaa ku xanuunaya can you sit down baa lagu yiri miyaad fariisan kadhaa xalada I can sit down waan fariisan karaa haye iyo I may sit down waan iska fariisan karaa laakiin timir laf baa ku jirta timir laf baa ku jirta iyo laakiin waa isku mid laakiin hadal hadduu yimaado waa jumlad waxna ogol waxna diidan study bara ayaa lagu yiri this uses isticmaalada kan of can and may isticmaalada kan ee may iyo can baro instead of saying intaanu dhihi lahayn will you adigu let me may ogolaan doontaa use inaan isticmaalo your telephone telefoonkaaga inaan isticmaalo may ogolaan doontaa please fadlan may ogolaan doontaa intaad dhihi lahayd waxaa karid baa ku jirta will you adigu let me macnihii ma awoodi doontaa inaad ii ogolaato use inaan isticmaalo your telephone telefoonkaaga please we can say waxaanu dhihi karnaa can I use your telephone telefoonkaagii ma isticmaali karaa please fadlan si cod karnima leh or mise waxaad dhihi kartaa could I use ma isticmaali karayaa your telephone telefoonkaaga please fadlan fiiro gaara can iyo could hadda meeshan waa la isu keenay macnawiyana waxa weeye isku mid ayaa loo macneynaya oo lama odhanayo could I use ma isticmaali karay lama odhanayo hadal ahaan waad u dhigi kartaa sharciga laakiin hadallada noocan kan iyo markay timaado hadda kor inaan mar sheegaan u malayaa waa iska caadi oo present ahaan waa loo isticmaali karaa weeye could ama or mise waxaad dhigi kartaa baa lagu yiri
may I use anigu ma isticmaali karaya your telephone telefoonkaagi please fadlan, or mise might I use ma isticmaali karaya your telephone telefoonkaagi please fadlan. Fiira gaara, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo can iyo may waa isku macno, laakiin iyago ay awood tahay ayaa awoodii kale awood badan. Can baa awood badan, may baa ku xigta, laakiin macnawiyan waa isku macno. Haddana ama laba daraale, haddana can iyo may labaduba marka basti laga dhigo, iyagoo basti laga dhigay baa present ahaan loo isticmaali karaa. Tusaale, can I use ma isticmaali karaa, could I use ma isticmaali karaa, may I use ma isticmaali karaa, might I use ma isticmaali karaa, intaba waa dhigi kartaa. Haddii xujo ay timaadana war miyaysan could ahayn bastina waxaad dhigi kartaa haa, waxba kuma jabna. B, instead of saying intaanu dhihi lahayn marka, perhaps dabcan he will isagu kamuu imaan doonaa tomorrow, berri dabcan berri buu imaan doonaa. Intaanu dhihi lahayn perhaps waxa weeye dabcan weeye, we can say waxaanu dhihi karnaa he may come tomorrow, berri uu imaanaya, or mise he might come tomorrow, ama berri uu imaanaya. Perhaps dabcan he telefoned, wuxuu telefoon soo diray last night xalay, but laakiinse I am not sure, anigu ma hubo. Dabcan xaluu telefoon soo diray, laakiin anigu ma hubo. Intaanu dhihi lahayn waxaanu dhihi karnaa he may have telephoned last night, war xalayuu telefoon soo diray, but laakiinse I am not sure, anigu ma hubo. Laakiin haddaan sii jilcino jumladaasi waxaa weeye he may have telephoned, telefoon ayay ahayd inuu soo diro last night xalay uu soo diray, but laakiinse I am not sure, ma hubo. Or mise waxaa dhihi kartaa he might have telephoned last night, telefoon buu xalay awooday inuu soo diro, but laakiinse I am not sure, ma hubo. Sorry. C, now hadda study bara ayaa lagu yiri, this question is su'aal, this expression is, tibaaxyadan ama qeexitaankan baro. Expression waxa weeye tibaaxid ama qeexid ama qayaxid wey af Soomaaliga. Do you want, adigu ma doonaysaa, to come, inaad timaadid to the cinema shaleemada with me, aniga inaad macnihi shaleemada ii raacdo ma doonaysaa. Do you want, adigu miyaad doonaysaa, to come inaad timaado to the cinema shaleemada with me, aniga inaad isoo raacdo wey. I haven't, anigu got, ma aanan helin anything to do, waxaan sameeyaba ma helin. So sidaa awgeed, Allah yow shaqala'aanha hayna dhigin. So sidaa daraaddeed I, anigu may as well, ama waxaad dhihi kartaa or I might as well come with you, waan iska ka raacaya. War anigu ma haysto waxaan sameeye ee waan iska kaan raacaya. Haddaad doontana I may as well waad dhihi kartaa, ama I might as well, iyadoo basti a may iyo iyadoo presentia. I haven't, anigu ma haysto, I haven't got anything, ma haysto waxba to do, waxaan sameeyaba male. So sidaa darteed I may as well or I might as well come with you, waan ku raacaya, waan iska ka raacaya. Do you, adigu think, ma waxaad u malaynaysaa, ma waxaad ku fakaraysaa, mise waxaad ku daniyaysaa he will isagu baas inuu gudbi doono, ama uu baasi doono, ama uu barmoosi doono. Barmoosidu waa af Talyaani af Soomaaligu waxa weeye gudbid ama ku guulaysasho xataa, sidaas haddaan u dhigna hadda. Do you, adigu think, ma waxaad u malaynaysaa he will pass, inuu macnihi gudbi doono ama uu ku barmoosi doono that exam, imtixaankaasi. Exam waxaa laga soo gaabiyay examination, oo macnihiisu yahay imtixaan. Do you, adigu think, ma waxaad daniyaysaa, ma waxaad u malaynaysaa he'll pass, inuu gudbi doono that exam, imtixaankaasi. He'll isagu never pass, isagu weligii ma baaso. He'll never pass, isaga weligiisi ma baasi doono oo ma gudbi doono. He might as well give up, uu dhici doonaa. Give up joojin weeye, uu iska joogi doonaa waaye markaas. Exercises layliye weeye. Read akhri baa lagu yiri, the passage again, qormada mar kale akhri baa lagu yiri. Bud dhig baa lagu yiri align, sadar dhig under, sadarka waxaa dhigtaa hoosta the verbs, ficilada hoostooda sadar dhig. Ficilada can, could, may and might, ficiladaasi hoostooda xariijin dhig. Read akhri baa lagu yiri the passage, qalinkaaga soo diyaarso.
ريد أخري بالجوري ذا باسج قرمذا أخري أجين مركل أخري بود نيك بالجوري ألاين حريجين نيك أندر هوستا ذا فيربس في علاه كان كود مي أن مايت بي يوز استعمال بالجوري فريزز ويث حين تأريدا أما فريز كأريدا كان استعمال كود استعمال مي استعمال أور مايت استعمال أو واحد كل استعمالها in place measure of the word is erayada in italics ee farta jif jifta ku jira ka could may or might isticmaal do not refer dibha ugu noqonin ayaa lagu yiraahdo passage qormada dibha ugu noqonin until ila you finish adigu aad dhamayso the exercise layliga ila aad dhamayso dibha ugu noqon qormada okay perhaps dabcan the play ayartu will begin way bilaaban doonta at any moment waqti kasta I said ayaan iri dabcan ciyaarta mar walba bilaaban doonta ayaan iri maxaan leena marka waxaan laga rabaa inaan isticmaalno could may haye you can sawmahan you might maxaan leena marka perhaps dabcan the play ciyaartu will ayaan laga rabaa inaan bedelno waxaanu leenahay the play ciyaartu might begin way bilaaba kartaa at any moment waqti kasta I said ayaan iri ama waxaan dhigi kartaa future ahaan the play ciyaartu may have begun might have begun begin way bilaaba kartaa at any moment waqti kasta labo perhaps dabcan it has begun way bilaabatay already horay susan answered susan baa ku jawaabtay waxaanu leenahay the play ciyaartu might have begun waa ay bilaabatay already horay ayayba ciyaartu u bilaabatay saasna waa dhihi karnaa ama it may have begun already saasna waa dhihi kartaa ay anigu harriet too waxaan ku cararay ama aan ku orday the ticket office xafiiska ticketka will you adigu let me ma ii ogolaan doontaa have inaan helo two tickets laba ticket please fadlan I asked aan weydiiyey buu yidhi waxaana laga rabaa inaan meeshaas beddel aan ka samayno may I have ayaa lagu bedelaya ay harriet waxaan ku orday the ticket office xafiiska tikidhada may I have maheli karaa two tickets laba ticket please fadlan I asked aan weydiiyey weeye I am anigu sorry waan ka xumahay we anagu have sold out waanu iibinay the girl said gabadhi suspectry I am anigu sorry waan ka xumahay we anagu have sold out waanu iibinay ayaa la rabaa in la bedelo waxaanu leenahay I am sorry waan ka xumahay we have sold out waanu ku dayn karnaa sideedii laakiin waa maxay waxa isbeddelkan looga doonayo we might have sold out waan dhihi karnaa chasden markaa kadib amaanin ayaa harriet ku soo orday the ticket office xafiiska ticketka will you adigu let me may ogolaan doontaa return inaan celiyo these two tickets labadan ticket he asked ayuu weydiiyey waxaanu dhihi karnaa chasden markii kadib amaanin ayaa harriet to the ticket office xafiiska ticketka ku soo ordayo muxuu yiri ninkaasi may I have returned these two tickets may I return waa dhihi kartaa may I return these two tickets labadan ticket miska celi karaa I went back dib ayaan ugu laabtay to the ticket office xafiiska ticketka at once markiiba will you let me ma ii ogolaan doontaa have inaan helo those two tickets labadaas ticket please fadlan I asked aan weydiiyey inaan bedelnaan lalaga rabaa I went back dib ayaan ugu soo laabtay to the ticket office xafiiska ticketka at once markiiba haye markaan dib ugu soo laabtay maxaan sameeyey may I have
أما could I have waa dhigi kartaa intaba أما might I have sida sharcigana loo baneeyey may I have ma heli karaa those two أما might I have ma heli karaa those two tickets labadaas ticket please I asked and weydiiyey certainly dabcan the girl gabadhu said waxay tiri dabcan gabadhu waxay tiri dabcan ha haa bay tiri gabadha but like he said they are iyagu waxa weeyaan for the next Wednesday's performance waa ciyaarta arbacada soo socota ciyaarteedii weeye do you still want them macnii tikadadaasi ma iska qaadanaysaa oo ma rabtaa wali not really maya dhab ahaan but like he said I have them dhab ahaan uma aanan rabin but like he said I'll have them waan iska qaadan doonaa I said sadly ayaan u yiri si carale marka waxaan leenahay inaan bedelnaana laga rabaa I yes I might have them I might have them waan iska qaadanaya I might have them I might have them waa dhihi kartaa ama waxaa dhihi kartaa I might as well have them ama waxaa dhihi kartaa I may as well have them labada way ku furan tahay I might as well have them waan iska qaadanaya I said sadly ayaan u yiri si carale special difficult waxyaabaha qaaska adag instead of saying intaan u dhihi lahayn I am sorry waan ka xumahay we have sol I am sorry waan ka xumahay intaan u dhihi lahayn we can say waxaan dhihi karnaa I am sorry hadda waxay u qoran tahay I'm sorry waxay u qoran tahay I ee space la baxay am ayay u qoran tahay marka qoraalkii lagu barayaa ogsoonow macni I am sorry waan ka xumahay intaan dhihi lahayn qoraal ahaan waxaanu dhihi karnaa ama aan u qori karnaa weeye I hakad oo kore am sidaas I am bay ku tahay marka sorry marka hadaa aragto tan hore iyo tan dambe waa isku mid I'm sorry way I am sorry la soo gaabi I am sorry way tandam we have anagu sold out waan iibinay intaasaa u qori lahayd wida iyo hafta w e inta qorto hakad koro abastraf intaad isticmaasho punctuation ayaad v e isku dheji kartaa adoona waxba kala jarin we have sold out waa isku mid ma garanaysaa hadda isku mid weeyaan waxba kuma kala duwana marka waxaan rajaynayaa in badan sidaa loo fahmo exercise layli change bedel baa lagu yiri the form qaabka bedel of the verbs ficilada in italics change waxaad bedeshaa the form qaabka ayaad bedelaysaa of the verbs ficilada in italics ee farta jiifjiifta ku jira I anigu haven't seen anigu maba arag him isaga maba aanan arag indhaha kama qaadin indha ma saarin ma aanan dhugan soomaali way intaas oo dhan I haven't seen anigu ma aanan arag him isaga for muddo 3 years muddo 3 sano ah I anigu haven't ma aanan seen arag him isaga for 3 years muddo 3 sano ah jumladan waa inaan grammarkeedii mid aan tacbiir ugu samayna ama aan macnihii aan icraab ugu samayna ay waxa weeyaan pronoun weeye af ingiriisiga waxa weeye 8 qaybood ee afka ingiriiska ee kala ah pronoun noun adjective verb adverb conjunction interjunction preposition 8 qaybood anigu aan sheegay ayaa qayb ka mid ah pronoun la yidhaahdaa pronoun waa uu sii kala baxbaxaa haddaba ay waxa weeye pronoun weeye waa magacuyaal waxaa pronoun ay ka sii tahay pronoun loo yaqaano personal pronoun oo loo abtirinaya personal pronoun weeye personal pronoun ay waxay ka sii tahay
subject wax la yiraahdo oo ficil sameeye ah waxaana ay ka sii tahay subjectiga singular bay ka sii tahay waa keli ilaahay baa keli ah awoodda badan leh sidaa darteed ay markaasi waa keli waa singular ayay ka sii tahay maxaanu sheegnay waxaanu dhahnay ay waa aniga af soomaali ahaan laakiin marka naxwaha meesha ay ka timaaday la raadinayo asalka xididka waxaa weeye ay waa pronoun waxay ka sii tahay personal pronoun waxay ka sii tahay singular waxay ka sii tahay subject firi intaasoo dhan waa taxe balaas lagu daray ay la mid tahay balaas lagu daray ay la mid tahay balaas lagu daray ay la mid tahay ku soco maanta oo dhan waxaana subjecti ay ka sii tahay gender loo yaqaano common gender maxaa yeele ay wiil iyo gabarba waa ay ka dhexayn ka dhaha aniga iyo adiga way naga dhexayn ka dhaha qof walba aniga ayuu is dhihi karaa sidaasi darteed waa common gender waxaa kuu soo horeya have haventy baa la isku dhejiyey garo have not ayaa haventy laga dhigay haventy waxay ka timaaday have not ayay ka timaaday saa awgeed have waxa weeye sideedii qaybood ee naxwaha ingiriiska aan sheegnay qayb ka mida ayay iyaduna salka la gelaysaa waxaa haf ay gashaa verb bay gashaa verb ficil weeye ficilka labaa loo kala qaadaa waxaa la yidhaahdaa transitive verb iyo intransitive verb grammarianiska dadka naxwaha macnihii ee qoraahu qaarkood waxay yidhaahdaan lama qaybin karo transitive verbka laakiin intransitive verbka ayaa la qaybiyaa waxay yidhaahdaan transitive verb horta waa maxay verb sidiisaba verb waxa weeye falgal waa wax sheega ficil labuna u qaybsamaa ayaa la yidhi waa transitive verb verbka aabbe weeye aabbihii laba ilmuu dhalay labada ilmood midi waxaa la yidhaahdaa transitive midna waxaa la yidhaahdaa intransitive transitive wuxuu ku soo abtirsadaa baa la yidhaahdaa verb intransitivena wuxuu ku soo abtirsadaa baa la yidhahda verb transitive verb iyo intransitive verb labadaasi canug ama cunug waxaa dhalay verb ayaa aabow ah waa laba ilmo oo faca haddana waxaa la yidhi verbka nafsadiisu wuxuu kusii abtirsadaa grama naxwuu kusoo abtirsadaa xagga iidhig dadka naxwaha qorqoraa qaar waxay yidhaahdeen transitive verbku wax ma dhalin laakiin intransitive verbka ayaa ilmo kala dhalay firi waxay yidhaahdeen intransitive verb ilmo ayuu dhalay oo verb awowo u noqda ama u ah laakiin transitive waxba kama imaan bay leeyihiin dhabarkiisaas saa darteed transitive verb lama qaybiyo ayay ku leeyihiin dadka naxwaha qora qaar intransitivekuse waa la qaybiyaa caruur kaluu leeyahay isagiyaa caruuro kala duwan dhalay oo isaga ku soo abtirsada oo hebel intransitive verb ah hebel intransitive verb ah qowdhan intransitive verb ah qudhac intransitive verb ah jaamac intransitive verb ah cabdiyow intransitive verb ah caliyow intransitive verb ah mayongaale intransitive verb ah saas weeye laakiin transitive waxba ma dhalin saasay yidhaahdeen haddana sidaa iyadoo ay tahay waxay leeyihiin transitive verb has no a division but intransitive has can be divided ama intransitive can be divided intransitiveka la qaybiyaa fikraddaasi markaan garaamarka aan dabagal dheer aanu ku samaynay annagu waanu qaadacnay oo waxaanu leenahay transitive verb iyo intransitive verbba waa la qaybin karaa waa ay qaybsamaan oo macnihii transitiveku gablan ma ahan isaguna caruur buu dhalay caruurtiisa laakiin dadka qaar aysan baran ama aysan soo gaarin dadka naxwaha qoraya qaar caruurta transitive uu dhalay ma baranin iyagu
transitive sida uu caruurta uu u leeyahay aad u sheegteen ayuuna in transitive sida caruurta uu u leeyahay aad u sheegteen ayaa transitivekana caruurtiisi ay joogaan oo cadcad yihiin. Intransitive verb waa la qaybiyaa bay yidhaahdeen dadka naxwaha ku dheereeya aadan ingiriis, laakiin transitive verb lama qaybiyay dhaheen. Haddii marka dadkii naxwihii ku tegay ay saas dhaheen, maxaad ku caddayn kartaa in transitive verb uu qaybsamayo? Ilaan adigu waxaad la soo taagan tahay transitive verb caruuruhu dhalay. Haddee barqadii yaa la kala baxayaaye, waxaan ku caddayn karaa adigaba bugaagta naxwaha baaro, ma jiraa complete transitive verb canug la yidhaahdo complete oo transitive verb kusoo abtirsada? Ma jiraa, ma jiraa in complete transitive verb, ma jiraa complex transitive verb, ma jiraa double transitive verb? Aniga intransitive ma dhahay, hadda weliya transitive aan lahay. Haddii kuwaasi aysan jirin ama aad ka weyso buugaagta, anigu been low baan ahay, anaa kadaa'ib miya, anigu carabi waa igaga fiican. Marka taasaa aniguna isku difaacaya ama aan ku xaqiijinayaa in transitive verbka uu qaybsamayo. Intransitive verbkiyaa kuusoo haray, intransitive verb isaguba qaybsamayo uu badan yahay. Ha yeeshee ficilka kan ee ah have, haddii jumladda la geliyo, had walba jumladda ayaa lagu qiyaasi karaa mararka qaar. Haddii jumladda la geliyo ay u muuqato transitive verb ayuu jumladdaasi uu ku noqonaya have. Haddii kalena qallayl markuu yahay, have waxa weeye waa verb, waxa uu ka yahay intransitive verb isagoo qalalan ficilkaasi, waxaana uu ka yahay ficil loo yaqaano verb to have. Waayaba verb to have-ka wuxuu u qaybsamayaa have iyo has ayuu u qaybsamayaa. Have waxaa la siiyaa magacuyaalada kala ah I, waayo magacuyaalada ingiriisku waa siddeedaba, waa I oo adiga aniga ah, you oo adiga ama adinka ah, jamac iyo kaliba way tahay wixii kaas horjeedo, you baa loo isticmaalaa. We oo annaga ah, they oo ayaka ah, he oo isaga ah, she oo iyada ah, it oo iyada oo xayawaan iyo dad labadaba ah weeye. Haddaba have iyo has toddobadaasi waxaa loo kala siiyaa I oo aniga ah, we oo annaga ah, they oo ayaka ah, you oo adinka ama adiga ah, haafay qaataan. Su'aal marka aad ka dhigaysid iyo marka ay jawaabtaa iyo diidma intaba. They oo ayaka ah, he oo isaga ah, she oo iyada ah, it afartaasna waxay qaadanayaan maxay, sorry, they kuma jiddo, they waa jamac, haafay qaadanaysaa, waa he oo isaga ah, she oo iyada ah, it, saddexdaasi waxay qaadanayaan has. Waa I, you, we, they halfway, he, she, itna has, saasaa loo kala siinaya. Haddaba waa verb to have aan dhahnay, axkaan kale ma loo hayaa oo verbka ay ka gasho. Ha, hadday tahay verb to have, mararka qaarna waxay noqonaysaa auxiliary, gurmad bay noqonaysaa, waxay gurmad u noqonaysaa tenisyada. Tusaale ahaan, present perfect tennis, tenniska loo yaqaano ee toddobaad, maxaa loo isticmaalaa? Have aa loo isticmaalaa iyo has. Waxaa lagu leeyahay subjective plus he, have ama has plus past participial verb plus objective way. Sidaas awgeed have caawiye waxay ku noqonaysaa in subjective tennis ay ku caawinayso, markaasi waa auxiliary, gurmad weeye. Tennis bay usoo gurmaday ficilkiisii bay usoo gurmaday iyo subjectiga. Ka gudub, waxaa kuusoo hartay not. Not xaggee gashaa? Have, ilaan haven't, have not aa laga soo gaabiyey. Not waxa ay gashaa baa la yidhi, waa adverb, ficil kaaba waa, ficil ayay kaabaysaa ama ay kabaysaa.
سيدي بي فعلك أكبتا فعلك وحي أكبتا هادا تسالهان هاف مركا آن ماشا ديقنوي ديدنو مركا آن كدقينو I have not آن لن فعل كاسي هاف آ أيه وحي أكبتاي ديدمو إن النقضة أي سورة قليسي أو I have not آن يقو ما هيستي كدقتي هالكي أول إيه حايد وان هيستا سيداسي درتيت وحاد كو قناع دا إن haven't not أي تهي فعل كاب مركا أغو الرئيس adverb إن أي تهي وليبا adverb لو يقانو أي تهي sentence adverb حاجة أغدو سين فعل كاسي وحو كي مادي سيبو كي مادو أراك تدا سي فعل لذا وحالو قتريا وفابة وانترانستي فابة وحونا كاسي يهي irregular verb وهي فعل لذا وحي أقيب سمان إنجريز كالرقلر فابة irregular verb فعل هجان سمين ميدان هجان سمين sida sidartay ficilka aan hoggaansamin ayaa badan af ingiriiska ficilada aan hoggaansamin ayaa badan ku hoggaansamayr ficilada aan hoggaansamin sida ay yihiin baa lagu xifdiyaa sida sidartay waxa weeye wa irregular verb haatan wa past participle verb sin sibu kayimad aragtida mararka qaarna ficilka si wa verbs of perceptions سيدانا قرو هم باكو صهرتي هم نحو هوي هم وحي اسكو ميل كدشين اي وبرنون مقعو يالوي وحانا برنون وكسي يهي ارقاسي personal برنون personal برنون كسدح قيبوض بالله كرقادا سدح دا قيبوض وحوي first person او اه شخصي كوبات second person او اه قفك اللبات يا third person او اه قفك سدحات qofka koobaad waxa weeye aniga iyo anaga weeye aniga weeye kali markay tahay anigana waxaa lagu jamciyaa anaga sidaas darteed ay hadii jamci lagu dhaho wi baa lagu jamciyaa anaga aniga oo meel fadhiya hadaa ii timaado oo aad isoo ag fariisato aan iska warbixinayno wi anaka ayaanu leena sidaas darteed ay iyo wi waa waxa weeye waa first person weeye shakhsiga koobaad weey anaga ama aniga qofka labaad hal unbuu noqon kara af Soomaaliga se labo u dhigma waa adinka ama adiga af Ingiriisiga se hal buu ka yahay oo you weey aniga haddaan ahay qofka koobaad qofki iga soo horjeeda muxuu noqonaya adigaas hadda adoo booskaaga kursigaaga fadhiya ama taagan adiga xabadkaaga farta sar oo dheh aniga ama xabadkaaga gacanta ku garaac aniga dheh aniga waa maxay adiga adiga qof koobaad ah taas oo maan ha kan ka soo horjeedana waa maxay marka adiga qof labaad weey waa second person markaas hadaba af Soomaaligu hadii ay dad badan ka soo horjeedaan waa adinka hadii hal qof uu ka soo horjeedana waa adiga laakiin ingiriiska haday dad badan ka soo horjeedaan oo adinka ah iyo hadii qof uu ka soo horjeedo oo kaliya adiga unbuu ku leeyahay sidaana garo marka qofka labaad waa you isku soo wada dub qofka saddexaad waxa weeye af Soomaali hadaan u noqono aniga qof koobaad aan ku sheegay adiga qofka labaad aan ku sheegay isaga hadda tiray ka war ama iyada qof saddexaad weeye dadami erega dadami qof saddexaad weeye isaga iyada xambay noqonaysaa Soomaaliga isaga asaasi yelay iyada asaasi tiray waa qof saddexaad ama kula fadhida ama ka fogaado sidaas darteed qofka saddexaad waxa weeyaan he she iyo it kali markay tahay waa he third personka waa she waa it hadaba maxaa lagu jamciyaa iyaguna they baa lagu jamciyaa isaga iyo iyada markay isu yimaadaan iyaga ayay noqonayaan isaga iyo iyada fiiri laba qof waa ay midoobeen waa israaceen ama waa isguursadeen iyagaan leena marka laba qof hal wixii ka badan jamac weey oo qof saddexaad weey third person weey marka personal pronoun ki maadaama uu yahay saddex qaybood first person second person third person saas aan u qaybinay aan ogaanno marka him waxa weey waa third person qof saddexaad waayo him wuxuu ka yimaada hi subjecti ah hi marka subjecti
object laga dhigo him buu noqonaya. Marka him waxaan leenahay waa personal pronoun, wuxuu ka yahay third person, wuxuu sii galaa singular keli wey, waxa weeye object, genderkiisana waxa weeye masculine gender weeye. For waa maxay? Waa preposition, waa meeleeye, meeleeyaha dandoonka ayaa la yidhahdaa. Three waa maxay? Tiro weeye, cardinal iyo ordinal baa jira, tirada qayaxan weeye. Years waa maxay? Waa sanooyin, sanooyin waa time. Marka waxaanu leenahay I haven't anigu seen him, isaga ma aanan arag for 3 years, muddo saddex sano ah. Ciraabkaas aan ku dheeraadana raalli ahaada, laakiin ujeedka aan lahaa waxay ahayd inaan wax un kala faa'iidaysano. There are not, ma joogaan many people, dad fara badan maba joogaan here, halkan joogistii stay meesha ma taal, laakiin haddaan jilciyo jumladda waxa weeye there halka, there halka are not, ma ahan many people, dad fara badan ma ahan here, halkan saasaa loo dhisay. He isagu doesn't, doesn't does not ay ka timaaday. He isagu doesn't understand, isagu ma fahmo weeye. What, waxa you are adigu saying, aad odhanayso, waxaad adigu dhahayso, waxaad adigu leedahay ma fahmayo, ma fahmo weeye, ma fahmayo ma ma fahmo waxaad adigu leedahay. She iyadu did not tell me, aniga ima aysan sheegin. She iyadu did not tell me, maba aysan ii sheegin. Iyadu ima sheegin she had not seen you, in aysan adiga ku arag. Fiiri, iyadu ima aysan sheegin aniga in aysan adiga ku arag. Okay, lambar shan. I anigu shall not stay, ma joogi doono a moment, wax yar longer, wax yar saa u dheer, macnii wax badan ma joogi doono wey, waqti saa u badan moment, waqti longer dheer, waqti saa u badan ma joogi doono wey. Dheeraanta waqtigaa loo isticmaalaa long, sidaan hore u sheegay. Lix, he isagu will not do, ma samayn doono as he is told, sida la sheegay, sida la sheego ma samayn doono. Waa hadal cajiib ah, dad badana ku sirmaaya. He will not do, isagu ma samayn doono as he is told, sida la sheegay. Jumladda dambe waa passive voice, isagu ma samayn doono sida la sheego. Yaa sheegay? Jini ma sheega ya, yaa sheegahe? Jini miya? Mise kan degan ha i booqan meesha la yidhaahdo? Ya, hololabe iyo ha i booqan may ahayd meeshii ku tiilay qardho. Okay, waxaan leenahay when goorme ayaa will I see you, aan ku arki doonaa. Will I see you lasoo gaabiyey wey. When will I see you, goormeen ku arki doonaa. What have you done, adigu maxaad samaysay. You have broken, waxaad jabisay that bottle. What have you done, maxaad samaysay, war maxaad dhacay oo samaysay. You have broken, waa adigii jabiyey that bottle, dhaladaasi. Dhalo af soomaaliga lamidka ah waxa weeye qarsho weeye, qarshoola taadiil guraha ka war, waa bahal qarshoola ah ka ah, looma dhowaado. He is isagu in the living room, waxa uu ku jiraa qolka cunnada, bakhaarka cunnada maaniya, qolka cunnada. Haddii la yidhaha dadka u qaadanaya inay, dadka qaar waxay u qaadan karaan bakhaarka cuntada la dhigto reerka, ma ahanay waxa weeye kan lagu cunteeyo waayo, cuntada bisil lagu cuno. He is living, he is isagu in wuxuu ku jiraa the living room, qolka cunnada ayuu ku jiraa. He isagu has just come home, hadda ayuu guriga yimid. Meeshii aad ka dhihi lahayd has, qormada has aad qori lahayd, waxaad qori kadhaa he intaad qodho
apostrophe aad keento s kaliya qore. I anigu cannot understand, ma fahmi karayo. Why sababta he hasn't arrived? Why sababta he hasn't arrived u yimaaday? Sababta u yimi anigu ma fahmi karayo. I cannot understand, anigu ma fahmi karayo. Why sababta he hasn't arrived? Why sababta he isagu hasn't uusan arrived u iman weeye. Sababtu san u iman. You adigu maasanti aan kala barana maasti iyo maasanti. Maasanti waxa weeye maasnot la soo gaabiyay. You adigu maasanti maba kugu waajib ahan belief inaad rumaysatid him isaga. Isaga inaad rumaysid waajib maba kugu ahanba. Isaga waa kee hadduusan Alle iyo Rasuulkiisa ahayn iyo ambiyada kale. I anigu wasn't expecting you. Adiga kumaba rajaynaynin. Kuma aanan filanaynin. You adigu warranty supposed. You adigu warranty ma aadan ahayn supposed mid la filayay to arrive inuu yimaado. Mid laga filayay inuu yimaado until 6 o'clock. Ilaa iyo 6 macnihii saac. Inuu imaado qof la filayay maba aadan ahayn. That man is. That man ninkaasi. Has been way ya iska jir meeshaas. That man is marna apostrof hadii la saaro maxay noqonaysaa lahaansho Soomaan, laakiin apostrofku wuxuu fuulayaa esta dusheeda marka ay lahaansho tahay, laakiin has la soo gaabiyay weeye. That man ninkaasi has been waxa uu ku jiray in prison, waxa uu ninkaasi xabsi ku jiray, ninkaasi xabsi buu ku jiray weeye. That man ninkaasi has been waxa uu ku jiray in prison, xabsi ayuu ku jiray. 14. They iyagu hadn't seen, ma aysan arkin. The film, filmka ma aysan arag. Before, horay filmka uma aysan arag. Hadn't, had not ayaa laga soo gaabiyay. They iyagu hadn't seen, ma aysan arag. The film, filmka ma aysan arag. Mudanayaal iyo marwooyin, ikhyaarta sharafta lahay. Dhammaantiinni halkaasi ayaanu ku joojinay ama uu inoogu dhammaaday casharkii 19aad ee buugga Practice and Progress. Casharkaas oo ciwaankiisu ahaa Soul Out. Sidaasi darteed, haddii aad doonaysaan qof walba na maqlaya dacallada adduunka jooga, meel walba uu ka joogo, waxaa buugga kan oo sharaxan oo af Soomaali ku sharaxan aad si free ah ama si lacag la'aan ah ama si beesa la'aan aad uga heli kadhaan adinka oo la soo xidhiidha ama adigoo la soo xidhiidha ciwaanka emailka ciwaankiisa uu yahay. Aan dhihi lahaa emailka ciwaankiisa uu yahay adam_increase@hotmail.com oo adam loo qoro adam_hyphen_underspace kadibna waxa weeye increase INCREASE adam_increase@hotmail.com ayaad ku heli kadhaa si lacag la'aan ah CD-yada ku jira buugan oo sharaxan, haddii Ilaahayga awood leh uu ka raali noqdo. Marka waxaan anigu naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Alla ka cabsiga ayaan dardaarmayaa. Maxaa yeelay adduunyada tan waa laga tegayaa laguna waari maayo. Haddii adduunkan lagu waarayo waxaa ku waari lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii ayaa ku waari lahay oo sii joogi lahaa. Waanu ka haajiraynaa adduunka kana, waana harkiisii labada gelin. Marka sidaasi darteed waxaan leeyahay camalkana Ilaahay dartii u qabo qof walbow. Sahaydana badso, safarku waa dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaane. Kulankan kulankiisii ama casharka kan casharka xiga intaanu ka gaadhayno, haddii aan isweyno oo aan kala dhimanno wuxuu adduune daqiiqad walba dhimasha la fila karaa, waxaa inoo ballan ah Jannatul Firdawsa.
idam alle falanteenu waa fardowsa idam alle fardowsa.